horta sheekh shintaayo khayr allah ku siiyo sheekh soomaaliyeeda tahay nin diin laha tahay diintuna waxay u baahan tahay baraha bulshadaba sheekhay u baahan tahay suuqyadana sheekhay u baahan tahay culimmada meel warbana saacad walba la joogana diinta in looga hadlo waa sheekh shintaay garabkaagan taaganahay anuu suldaanka soomaaliya dhaqanka soomaali afkooda ku hadlayo anugu nin islaam ah oo diin leh dadka aan suldaanka u ahay soomaaliyeedna waa dad islaama diinta islaamkana in looga dhaqmaan rabaa baraha bulshada gabdhuhu anshaxooda inay ilaaliyaan wiilasha inay ilaaliyaan ciddii ilaali weysan waa lasoo qabanaya madaxweynaha ninka isku magacaabaya baraha bulshada bulshaawi aabbaa leeda aabihiisay maqlo hadduu dhinta adeerkiisay maqlo abtigiisay maqlo suldaankiisii nabadoonkiisay maqlo hala qabta wiilkaas dhaqan xumada kuwada gabdhaha iyo dumarka iyo waxa issoo dhex gelinaya wallaahi oo billaahi oo tallaahi annaga dad muslimaanahay kitaabka ilaahay xuduuddiisa laga gudaa qofka lambar afraan uga gudina shiikhiyaa jooga aa qabanayo 80 jeedal kiila kii dhagax lagu ridminaayo kii la xiraa diinta islaamka lagu dhaqayo waddanka sheekh shintaayna waa ku mahadsan yahay maalin hore waxaa tiri cid aniga igarab taagan male waa lagu garab taagan waana lagu dhagaystay soomaaliya oo dhan muslim waay laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah inta tiraa ku garab taagan ciddii ku xadgudubta diinta islaamkana waa la qabanaya ilaahayna wuu qabanaya annagana waa qabanaya bilisaani maa biyaddii gacanta lagu diraya weli nimanka timo jarayaasha waxaan u falaya dadka jaagada u jirayaan ha ka ilaaliya waa lagula xisaabtamaya nimanka tin harqaanada tolana dadka dharka ay ku dejiyaan ha layska ilaaliyo nin walba uu gabadha aad dhashay iyo wiilka aad dhashay berito waa lagu weydiinayaa ama abti uu ahaw ama adeer uu ahaw ama dhal ama deris la ahaw ama ha kuu shaqeeyo ittaqullaha ilaaha laga boqo annagu dad muslim baan nahay waa inaad diinteenna ku dheganaana in maskaxdeenna lagu xado dimuqraatiya tahay diinta islaamka kala sareen male cadaaladu waaye ninay ka sharaf badan male ninkii ilaahay xaggiisa cibaadada ilaahay u badan unbaa u sharaf badan halkaa waddadaha lagu socdo nin walba maanta waxa taleta adduunya waxaa u socotaana akhirawa marka sheekh shintaayow shaqadaada qabso dadka wacyi geli gabadha sheekh shintaay usam nin sheekha lama loo gafi karo nin suldaana looma gafi karo warka runtiisa la rabaa sharciga lagu soo ogaya hadduu suldaanka dembi yeeshana waa lagu qaadaya haddii cidda wax yeeshay ee aflagaadaysana ninka suldaanka ama sheekhana waa la qabanaya nin sheekha caalima qaala llahi qaala rasuulullah gabadha u gaftay reerkeedan ka rabnaa inay noo keento noo maxkamadayso oo maxkamad islaamiya la saaro maxkamadda islaamiga meel walba oo muslim joogay joogtaa meesha looga dhaqmayana la geynaa weli cid aan loo yeeri karma hadday samayn waayaan bartay joogtaa laga soo qabanaya maxkamad islaamiya la saaraa sharciga islaamka lagu qaadaa sheekhana waxaa la rabaa isagana inuusan xanaaqin diinta islaamka uu fuliyo awoodda waxaa u yeelay sheekh shintaay diinta islaamka u yeelay qaalallaahi ninka u dagaalamaya laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulla in lagu dhaqmo anshaxeeda la ilaaliyo waxay ku farayso la farto ama wixii kaa reebaysa laga joogto ninka awood badan male ilaahay baa awood siiyey annagana waa garab taaganna taasna shintaayaan kaleh